wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay in xogaga ururka Al Shabaab ay weerar culus ku qaadeen subaxnimadii hore ee saaka barko taroolka oo ay ku sugnaayeen ciidamada dawladda dagaalyahanada Al Shabaab ayaa weeraray barko taroolka oo ku taala deegaanka Boorane oo ka tirsan degmada Mahaday waxaana ay goobjoogayaal sheegeen in weerarkaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dawladda iska horimaad culus oo labada dhinac dhex maray kadib ayaa lagu soo waramayaa in saacado kooban Al Shabaab la wareegeen kantaroolka weerarka ka dhacay inkastoo markii dambe ay isaga baxeen ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxaya dhinaca saraakiisha ciidamada dawladda ee gobolka Shabeelaha Dhexe